guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo maanta xafiiska guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland warbixino la xidhiidha howlaha shaqo ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo cisbitaalada guud ee dalka kaga dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdullaahi waxaana mid guddigu halkaasi ugu xog wareysteen xaaladda guud ee horumarinta caafimaadka iyo dhinacyada cisbitaalada guud ee dalka kulankaas ay guddigu wasiirka warbixinaha kaga dhageysanayeen oo warbaahintu dibad joog ka eeday markii uu soo afbeermay kulankaasi waxa warfidiyaanka ahmiyadda kulankaasi iyo sidoo kale warbixinaha wasiirka ka dhageysteen ugu warbixiyay gudoomiyaha guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland halkan maanta waxaanu kula kulanay wasiirkii wasaaradda caafimaadka annagoo ah guddigii joogtada ahaa oo aanu ka wakiilnahay golihii oo fasaxa intii laga gaari karo executive-ka dawladda wixii looga baahnaa u yeedhnaa waanu wareysanaa maanta halkan wasiirka caafimaadka si aad iyo aad u qurux badan oo detailskeedu waadixa buu noogu warramay wasaaraddu siday tahay siday u socoto constituencies jira bilaanka uu ka leeyahay hagaajinteeda su'aalihii ugu adkaa waanu weydiinay uu nooga jawaabay sida uu uga baxayo iyo sida uu rajaynayo inuu uga baxo aad iyo aad baan ugu kadib hadalka gudoomiyaha guddiga joogtada ee Golaha waxa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdullaahi isaguna uu ka hadlay ujeedka kulankani ay la yeesheen guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo sidoo kale warbixinaha uu siiyay guddiga wuxuu ahaa xog wareysi iyo in ay ku hurgalaan xaaladda caafimaadka dalka qorshayaasha wasaaraddu ay ka leedahay faafinta iyo joogteynta iyo tayeynta adeega caafimaadka kulley siduu sheegay xildhibaanku waxa ay tahay nuxurku in aanu laga tashado oo maadaama adeeg bixinta caafimaadku ay tahay adeeg caafimaad oo qaran in la ogaado wasaaradda caafimaadku qorshahay ka leedahay loo ku hurgalo caqabadaha taagan iyo saddex in wasaaraddu ay la timaado qorshihii iyo hawshii iyo istiraatiijiyadii laga bixi lahaa caqabadaha badan ee naga hortaagan caafimaadka in la gaarsiiyo dalka oo dhan iyaguna gol ahaan ay ka qaataan qaybtooda oo ama ha noqoto shuruucda la sameynayo ama ha noqoto in caafimaadka loo muujiyo inuu yahay adeeg muhiim ah oo ay tahay in ay ka muuqato miisaaniyadda qaranka oo ku yeesho waxa weeyaan miisaankiisa iyo qaybtiisa inay ka howlgalaan kul arrimo noocaas aanu ka sheekaysanay afarta meelood ee asaasiga caafimaadka si fiican baanu isaga wareysanay oo ugu horeyso koob shaqaalaha caafimaadka tayeyntooda iyo mushaharkooda iyo howlgelintooda iyo dabagalka howlaha ay bixinayaan si loo ogaado in caafimaadku uu dadku adeeg ay helaan caafimaad oo tayo leh qaybta labaad ee iska wareysanay waxa oo idin muhiim ah in adeega caafimaadka la gaarsiiyo gobolada degmooyinka arintaasna ay ugu horeeyaan MCH-da oo ah goobta hooyada iyo dhallaanku ay ka helaan adeega caafimaadka taana waan iska wareysanay iyo sidii meelaha imiga ay ku yaalaan loo tayeyn lahaa meelo badan oo u baahan la gaarsiin loo gaarsiin lahaa laakiin taasi ay noqoto qorshe miisaaman oo deegaanada iyo gobolada iyo adeega laftiisa noocyada kala duwan la bixinayo laftiisa laga howlgalo Soomaali Cabdi Axmed Karinle Kalsan TV Hargeysa